wasiirada la xulayo waxaa xaq u leh ra-iisul wasaaraha in looga dambeeyo oday iyo nabadoon iyo siyaasi iyo anaa raba iyo waa xisbigaygana waa xaran hadday soo dhex gashona waa lagu khasaaraya. Afar maalin oo kaliya ayaa ka harsan waqtigii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira talooyin isu soo taraya oo ka imaanaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay muqbaahiyaha CBA ayaa waxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u soo jeediyeen talooyin la xiriira xukuumadda laga sugayo iyo nooca ay noqon karto. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho waxay u soo jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afarta maalin ee u harsan uu ku dadajiyo magacaabista golaha wasiirada cusub ee dalka, iyagoo soo jeediyay in la helo xukuumad wax ka qaban karta arrimaha dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta, gaar ahaan midda abaartu ay sababtay ee dalka ka jirta. Qaar badan oo ka mid ah shacabka waxay soo jeediyeen sidoo kale in xukuumadda cusub ay xoogga saarto isla markaana ra-iisul wasaaruhu il gaara ku hayo colaadaha ka soo cusboonaaday xuduudda dalku uu la wadaago Itoobiya. Waxay soo jeediyeen in xukuumadda ra-iisul wasaaruhu ay noqoto mid ku timaada aragtida siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo soo jeediyey in madaxda kale ee dowladda federaalku ay joojiyaan faragelin ay sheegeen inay ku hayaan magacaabista liiska golaha wasiirada cusub ee dalka. Daahir Ibraahin Rublaa la yidhaah. Daahir Rublaa, golaha wasiirada la sugayo iyo rajada laga qabo inay xaaladdan dalka ku jira ay la tacaalaan, soo dhawow. Marka hore, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in talada Alla noo toosiyo. Marka ku xigtana wasiirada la xulayo waxaa xaq u leh ra-iisul wasaaraha in looga dambeeyo oday iyo nabadoon iyo siyaasi iyo anaa raba iyo waa xisbigaygana waa xaran hadday soo dhex gashona waa lagu khasaaraya. Ha loo daayo ra-iisul wasaare asaga loo idmaday, madaxweynuhu asagu uu soo magacaabay, asaguna ra-iisul wasaare soo magacaabay, ha loo daayo. Anigu talada aan qabaa intaas weeye. Haddii saa la sameeyo oo aan la gacmo gacmayn, horumar fiican baa laga gaaraya. San qabaanu waxay soo jiitantaa afartan cisho ku dhowda hadda, waxaana hadda sida aad ka dhawaajisay jiidjiid baa ku jira ra-iisul wasaaraha in lala gacmo gacmaynayo. Waxaa jiidjiidkaba keenaya waa aniga ii sameeya, aniga ii sameeyda. Hadda idinku aad ka dhawaajinaysaan, ha loo daayo ra-iisul wasaare wuxuu keeno. Hadday rabaan hal nin ha dhalo, dalka inay wax hagaajiyaan rabnaa annagu. Golaha wasiiraduna hal nin hadduu dhalay, dalku inuu hagaagan ka rabnaa annagu. Ha looga dambeeyo. Xukuumaddan waa soo daxday, waqtigii looga talagalayna waa la soo dhaafay. Toban beri ayaa laga soo diray, tobankan beri ra-iisul wasaaraha waxaa ka codsanaynaa la tasho badan inaan sameeyo gola wasiiro tayo leh, dad horey loo tijaabiyey oo waxgalkooda iyo dulldhiskooda la arkay oo la maxadiyay oo shacabka ay rabaan inay soo saaraan wasiirid oo tayo leh oo tayadoodana tiro badanaana ma ah. Waxaa la rabaa inaa qofka macnaha inaa quality wax kale la imaado oo dowlad oo xukuumad oo tayo leh. Dowladda la sheegaya xukuumad waa madaxweyne ra-iisul wasaare, dowladda Soomaaliya dhanka kor ku maamulan, laakiin inaa hooshaas fulinteeda waxaa la rabaa wasiirka amniga iyo wasiirka gaashan dhaga wasiiri tayle horey lasoo tijaabiyay inay soo bixiyo, oo sidoo asiga oo fursadan la siiyo afartan bir afartan maalmood iyo intaas la siiyo afartan cish intaas la siiyo, waxaa la rabaa inaa xukuumad oo fiino tayle oo horey soo tijaabiyay dhallinyaro fiican ah oo shacabkan u turays labadan bir golaha xukuumaddan inaa soo daxday. Waxaa ka taqaana waa ka fahmi kartaa gaalweerarada anigu magaalada Muqdisho caasimad amnigeeda faraxa ka baxay tuugadeeda iyo waxaa jira askari oo waxaa jira oo aaman turayna shacabka hataa naftigooda iyo mootolo dadka bajaajooyinka oo iyagoo iska socdaan oo waxba aan galabsan oo la iska dilayo iyo waxaas tirada ka bateen xukuumadda lasoo saaro. Waxaan rabnaa inaa gori oo askari oo hoggaan socon oo hooshiisa oo gaarka iska socoto dhar shacab asigoo wato gurigiis wato oo shacabka gurigiis ku kumaado. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaa la tasho badan sameeyo xukuumad oo tayo leh shacabkeeda u tureys inay soo saara, taas aan ka codsanaynaa. Waa soo daxay inaa si degdeg ah ugu soo magacaaba rabnaa. Marka hore, horta magacaygu waa Xamse Jaamac Axmed. Dalku marka laga hadlayo topical koowaad ee laga hadlayo wasiiradan cusub ee la dooranaya, wallaahi mid waliba shaqadiisa isagoo garanaya ma aha inuu shaqo kale qabto. Dalku wasiirka amnigu shaqo rabaa inuu shaqadiisa qabto, wasiirka cadaaladdu inuu cadaaladdiisa qabto, wasiirka caafimaadku caafimaadkiisa, wasiir walba wixii uu qabanayo
isbeddel baa ima lahaa anigu ruhaanti waxaan leeyahay xamse iyo xukuumadda cusub kolley sidii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu u shaqayn jiray kolley waa uu ku dayasho mudan tahay inuu ku daydo qaabka uu shaqayn jiray hadday ciidan dhisid noqoto hadday dowlad dhisid noqoto in lagu daydo oo ninkaa tusaalayaashii uu bixin jiray ama qaab uu shaqayn jiray loo shaqeeyo in hadalka kusoo koobo billahi tawfiiq s b waan ku dhawahay walaal aad a umaadsan tahay ku raxsanahay waxaan leeyahay xukuumadda cusub waan soo dhaweynayaa reer shaaraha cusub aada ugu soo dhawaa meesha galow siiro oo tayala ayaa la sugayaa inkastoo rasaarihii hore wax weyn qabtay aad iyo aad kanna waxaa rajaynayaa insha allah in asaga mar fiican qabto waan soo dhaweynaa golaha rasiirada oo afar bil kadhiman tahay tala ahaan maxaad oran lahayd xukuumaddu xoogga ha saarto waxa laga fakaro xukuumadda wax ka qaban kartaa sida amniga dhaqaalaha xaalad walba dhan walba waxa xaalado badan jiraan dadkeena waa dad iska iska abaara ayaa iska jira dadkeena iyo dadkeena insha allah wax weyn ayay kutaagan kujeynaya 26-kii bishan ayaa baarlamaanka waxa ay u kordhiyeen ra-iisul wasaare xamse cabdi barre muddada uu ku soo magacaabayo golaha wasiirada cusub ee dalka iyadoo waqtigii 10-ka maalin ahaa ee la siiyey uu ku eg yahay 4-ta bishan soo socota ee 8-aad waxaana shacabka muqdisho ay si gaara isha ugu hayaan xukuumadda imaan doonta iyagoo ku hanweyn inay helaan xukuumad wax ka bedeli karta xaaladda amni gaar ahaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan burcadda hubaysan ee dadka dhacaysa kooxaha ciyaal weerada loo yaqaano iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee xagga amniga ee ka jira caasimadda iyo guud ahaan dalka arrin dhacda sibe muqdisho